xuska dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee ayaa lagu qabtay magaalada buu hoodle wariyahayga cabdicasiis aadan jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi buu hoodle ka soo diray munaasibaddan oo ahayd mid lagu xuseeyey dhalashada nabi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa maanta lagu qabtay magaalada buu hoodle ee xarunta gobolka cayn waxaana munaasibaddan lagu qabtay masjidul rawda oo ka mid a masaajidada ugu waaweyn deegaanka buu hoodle iyadoona ay ka soo qayb galeen culimaa udiinta deegaanka buu hoodle cuqaal siyaasiyiin ardayda wax ka barata dugsiyada buu hoodle iyo sidoo kale waxgarad kale ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinta buu hoodle iyagoona sheegay muhiimadda ay leedahay munaasibadani ilaahay aan ka cabsanno walaalayaal marka koowaad ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa mahad leh inoo suurtageliyey inaan maqaamkan nimaadno goobta barakaysan oo goobaha ilaahay subxaanah wa tacaala ku fadhiga badan oo ah masaajidkiisii islamarkaa ku weynaynana ciddii uu abuuray alle subxaanah wa tacaala ciddii ugu fadhiga badnayd oo ah rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam aayadda qur-aanka aan ku ibtitaaxanay ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay qul in kuntum tuxibuuna allah nebi maxamed runka waxaad ku tiraahdaa haddaad ilaahay jeceshihiin fatadcuuni anigay soo raaca yuxbibkum allah ilaahay markaa wuu idin jeclaan jacaylka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu alla ku xulay sida aayadda qur-aanka ay noo fasirayso waa wixii ugu wanaagsanaa ee ilaahay khalqo nebigeennii calayhi salaatu wasalaam waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda sharafta leh ee reer buu hoodle ee qiimaha leh ee isugu yimi meeshaan ee qiimaynaya diintooda iyo ehelkooda iyo sharaftooda waxaa nagala go-aan annagana haddaanu nahay khaatimo ama maamulka inaanu hiin iyo hoobo la garab taagan nahay dadkayaga waxaanay doonayna aanaan doonin oo ilaahay nagu og ugu dambayntii waxay socod dheer ku soo mareen suuqyada magaalada buu hoodle iyagoo qaadaya digriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam cabdicasiis aadan jaamaca telefishka caalamiga ee s b c buu hoodle